tababarkani ayaa socday muddo shan cisha kana socday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxana wax lagu baraayay dhalinyaradii waddanka ka taariibtay ee dhawaan dalka lagu soo celiyay tababarkani ayaa lagu qabtay si ay dhalinyaradaasi waddanka ugu nagaadaan hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayagoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah IOM iyo UNHCR ayaa ku guuleysatay tababarkani dhalinyarada wax ka bedeli doona marka uu tababarkani dhamaado tababarkani dhalinyarada loo qabtay ayaa ku saabsanaa sidii ay dhalinyaradani waddanka ku soo laabatay ay u maargashan